أصحابتي نقالية هو قيبتي أفراد إيش كذي قاسرة حتى بلسع فيديو قبل وإلى يدمات بإذن الله أصحاب تقالية أونو حرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام الأمان صومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة جانل كينا فرحية تبكال فاميلي قعمو فراني يتسافي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو حيران أصحابي آد إي آد أي أمال سنتين سيدو قروح دبادر ونو حريتين ونوري الجلسين مروا البنا قرب كينا أو تاغنتين كما دالا إنا إذن لهو وأمال سنتين أصحاب تقاليقها أو قروح دبادان فضلا هدي آنو حسوب تهيسو دبا أو سبسكراب نولي هدا هورنو لجوكتان لايك إي شير إي كومنتي انت بس حاب تقالي جاه او قرحت بضان لفتي نوصة انا مهم اي نوطة هاي قيبتي افراد الشقة دي قاسرة اي نوبة دا قاسرة بحي تري قبل مركي سي بحي سي واتي اصوب عدو يقول تري واسي صعوداي قاري جيسا راعي رواي هلا يقور هايو صدوها داي صدوها دان كالي صاحيب لانو قوتي انا وابكو هستا قبل انكي يقور ستي سببتا تاسا نعب هاي او اقصو هربود اونان اركي كرين بحي تري مركز في حيث أغنيت بلكونك بحيث لا هذا صدوه ذي مركز إيه ما دوك له قاسرو ناك فريد أو قرس أو باريد أو هذا نقبرير أو كالسك أرق أقوي هند بابا إيه ده هذا مركز ها أذيك أنا هاد ما هو مسيرين لكن مسير تاسو قدام بياهو إني هاد وانينا إله أو قبريا وسبب تعقف إسك حاملة قفة إسك حاملة أنا لمركي قوي تقانا إن لمركي كبع الدوكة ونعبهاي lambarka walaashay hadda ka wuxuu hadhow la salbaaro oo ee dhahda lambarkaas laga soo wacayne hadhow bahr kale tabaye abaheelay naag ayada guriga qaybta qoreeyta la degan aa waxay rabtay inay raacdo hebel ninkiga aniga inay raacdo rabtay kore wax ka doonata ninkaani gaarigi soo la soo baxay oo soo baxay markaas tir ninkaaga ii wacbay horaha ii si qaaday way wacday hebelo ee waxa ku raaci rabtay heblaayo oo soo qarbtay hore u si qaad ee si dhabay calashaan wadada ku sii dhibay suuq agtiisa ku sii daji asuur dad kala ii saaran oo dariska ahe ee masuul kari waa sii baxay gabar kale waxaan u sanaa ii saaran ama anoo kula hadlayo see waxaas u yeelay see u sameyn kartaa see kan u dhigi kartaa telefoonkii oo ka jirtay ninkan waa baxay abaheelaydu hoteelka sii dhigtay xafiiskiisii uu aaday xafiiskiisii oo kasoo muraadsaday hoteelkii uu soo aaday hadduu ii imaadaa la soo dhahay waa la isoo sheegaye saaxiibadaydii oo ninka ah ku darsada uura yeelata markaan لو برود مركي لقبي مركان أور اللي هذا هاي قبل دي كلاتني واتضاو برود أيضا نه أو أسق أو قبي أور كلوات واتضاو برود أه أي أول هذا هاي وحي ترى مركا وي إمادة هو تركم كي إمادة يعني إمادة جورج إذا إمادة تاكسي السوق هذا جورج على كياني أباهي لي وح أور اللي هي ترى ما أنت سوق هذا إن أور لي هاي استل جي ونا لي سوق هذا هي وحن سمين دون لي وجو هذا هذا بلون وح إن هو أرجو هذا اللي فرحته ina adigu ku argudo oo saaxiibade ah waa u qabaa itir anna inuu ilaah ilmi isiiye ana ingiriiska u laabanay ilmiigana waa qorsanaaya ma ogdo inuu anna ilaah ilmi isiiye anoo garoob ahaa 3 sano inuu hadda ilaah ilmi isiiye alxamdulillaah maxaa kala ku soo haray ninkaagana waa kasbaday inuu ifuro horta ma u maleeynaayi laakiin naagta dirtiid haday baraxday in la ifuro anoo ku aarin la ima furi doone wax la soo ogaaw dhigtaada kor soo jirto suuro isku jibisi soo dhahay la u imaada asaaqo walaacay macwiisto iska furay ala macwiistiisi ala argiisa raba ala saa sodad waxay tir waasaxo aniga ba hadda ka hor hebel heblaay urkeeda markaan lahaa hebelaan ku walaacay asan shaatigiisa un aan gashnaan jiro heen jiray yuwaan dha deganeen markaas gaasiro yuwaan dha markaas qabowga dhaca aad aragtay shaatigu sii waxaan dhihi jiray ma dhaqay markaas waxaan lahay shaatigiisa aa heesana intuu maqan yahay safar uu aadi jiray xaajigeena beeraha meel ah oo ka shaqeyn jiray markaasaa waxaan leeyahay tir allah malayga qaaday shaatigiisa hadda gabadha xaaladii ku sugantaa asaa waxaan dhalay wiil aanba asaga laga aqoonin aan dhalay ee tir subuxdi abaahiyeli waa imaadaale gaasiro gabadha walaac waayo wax dhanaan u soo kari haye waa u soo karina saas waay waxaan rabaa wiilashayda xaasiskooda inaysan isku heystaan gabadhaas kalena waa iska xaamilo ayadana wadaday kusoo jirtaa hadday dhasho waxaan leeyahay saddexdiini booliskiilkiin qabaaye wiilkeygii isla ilaalsada ayaan leeyahay haa aniga marka oo lay arkay inaan gabadha ninkeeda usoo jaranjeero oo wax maseer ah hadda aanan wadanin jiibkii intaa taga jirkii oo dhan aan soo dhistay maasha allah tabaarakala aan ahay aniga dhan waxaa dhacday gabadhii waxay tiri haddaad habeen isoo hooyneyn iska keefasax
هبين داد إسو هينين أو كوراجة هذا هبين إيوسو هو يتأذن قبل إسك كيف صح قاسيروي أنا محاسمية هبين كاغا إيد أو هينا نو هبين كالحق أو هينا هبين أف عمل هبين إيد أو هينا هبين أدا كوسو هينا هبين حق أو هينا أبايو تاس إيسامينو قف تاسيتي واقف إسك كل كلول قف ساس إبا أنا ما إيقا قيم بضن تاكو لحي أنا واقع إيد قرسنيسي وان إنتا صوت بلو دو حاي دي كرك إيقو دعوة أوغيد أنا ما إيقا قيم بضن تاي وان نعنا عابكا بضن تاسك كيفر هرت مثول بحي إيلا إذا إسك كيفر هبلاي بحي إيلا إذا إفر أذيق إفر إيلا إذا فرين كتو إذا كوغو جرا ولا إنا إذا فرين مسكاح ديق عنو قفك وعلنا هباش تدو دونو أنا هدو إيه ماد إفر أو هاي عدا دبا وحي قبل أسئر تأذى سمين كرن أنا مري بي هبين كيغينا إيقا سوء لحديد من أبهن إنا سوء لحيسي ما حاجة قال أنا قبل سألها جورسي ده أنا ما أكون جوري هذا إسكا أو جورسي ده هذا شبك قال هو ناقل إنه جورسي تحت عافد اللي جاء وينين ما حاجة أنا كوسة مايا ما واحد ما قرصوا مايا أنا مكاني تي جوالي أيه ده جوري قال دقنيت أو وده أصيل وينيسو سوق أصيل صحته أباهي لي إذا أنا بحدي ما أنا تسمعي ترى صوت صعدان بإسكا هذا بو إسكا كي قبطي واسكور إيماني ماشي أكو سلام هرنا ما لسكو يقاني أي بلا أي وانا سيتم في عنتا وفي عنا وحلا قرنا بحيتر عيون قرسي مؤغا وحلا شيغا عيون شيغ مؤغا ناكتان أورك ير له أو بل هل بلا أورك آل له أو قرغان ديجن أو قروبتا أو هويدة دل ديجن أروس آنا تومانين مهير ير صوت لغتا إن لقبي إن كالي كي يقوليها والا حريني تربانا لما فلي سنايو لسكو مسو قرقلايو هاد سدح الوطانو لحيس قبل آس أيضاً لين كان سوجي ذي كسوجي ذا جورج أنا جور ها نوسو حيكو إيه كسوجي ذا جورج أس عد كل جنة سومالي مدقون هذه سومالي ها الهاين جا ورق بره ريفا في الهاين بعيد الجبل يا أسرى لوين كم لك كم كم حان ما أنت أسعى تعباي سوق أباي وحاي سوق ذا أفكار يوهي بال يوهي بال يسوق أنت سو حارة وأنا أسوق سمس عيالة أسوق يحيو تري وحاس لناك إيه وحق لو أنت أدرس تمحاك فلا ولا عاس كهاي فوق أو ما لو جورس أو ما قد ميا وياك جورس ذي oo waa ku soo gaarimay in la gursado aniga maya anaga ta waxba hanoo doonine waa baqash qabaynaagta leela qabaaba la digantay waxa ku dirsada walu waxa ay ugu soo dirtaa oo naagta ugu qabiyay tahay heblaayay gaasiro yah gaasiri heblaay leela qaba maana ugu ciyaareysa naag ugu ciyaari maayo orda waxa iga siko naagta suuqay u socoto waxa laabtano waxay tiran suudkiiga si wato aan soo laabte hada soo laabte baahiilay dhulka taagan gaasiro irta taagan ila wasi suudii ila geeska guriga oo ku dhamaada tagay tir hadana waa soo laabtay naag hal bil oo soconaysa adiga ma aragteen waxay tir markaa soo laabtay gaasiram aan tii kale to meesh taagan ee aan soo baxay tir naaya baad tahay sheegay sibxita maadu hebil ku qaba naaya hadii lagu qalo soo habeen lagu ma soo xal lahayn oo laba habeen laga ma soo dhicin yaa ku qabo aroos yaa ku dhigay dahdilan beenaalay gaasiray saaxiib la tahay nacamlaaya ka dabanaagayso gaasir meelaa ku geyso ninkii uu ku marabiyo nuuca oo kalena ma guursado dhiigga kuu karina ku dhahnaayaa is ilaali ee ku tiri dhiigga kuu karine is ilaali ninkaaga inuu iqabi in kale hadda dhegayso afkaaga ma qabsan kartaa adiga keliya dhegayso taleefoonkii aan soo bixitay dhararara lambarkan yaaba waa asaga dhegayso halo haa macaanto habeeb waajirada ma ogtaa saaka wax dhan waa cuni waaye mataq lablabo uurka baa dhakhtar ma ku geeyahay marka dhakhtar mareeba aniga hadaadan waxaan rabi ii sameynayn warka intaas uu ku egyahay hay soo bax taksiya ku soo diraay soo bax ii imow telefoonkii ii ku dimisay hayanaya maxaa maqashay labadeen qofkii bahdilin haddaa la arkaa adaa bahdilin yaa ku aroose anaag ilma soo dhashaa aroos waxaa uga baahanahay aroos waxa uga baahanahay malaha adu arooska agtaada qiimo ku leeyahay adiga aroos tuntay oo fanaaniin keensadee faa'iidada akaysta bal ishaa ee buubuuniska adi lacagtaada isku buubuunisa naaya asaa lacag leh waa lagu leeyahay lacagtiisa dhexalkiisana sidoo kale hadoo inta cunuga aloosh ku jiro ee ilmahaaga waa u siman yahay abaahiiley la qabta lahayn oo iyadana isla karkareyso asay inay wacday in kale aniga ma ogiye irideenu waxay u soo garaacday maxaa ka galay saaxiibada ay soo baxday waxay tirnaaya naagtaas aragnay gaasiro isaasaana ku dhahay ayadoo gugubanaysay bala ay ku soo gashay anaan isku boodeen maya boodo waxa ay soo arkay ilmaas yara ilaalsana caloosh igu jiro bishi ahe maanta wixii isku soo aadeen aroo iska lugeynaa iyo naagti iyo wixii amarkii ad iga dhacday gurigooday gashay qeylada meeshka dhexaysay tir adna isoo sheeg naagta ileen asigina waa wici weela dagaalay sodohdii waa u imaanay sodohday waxay jirtaa hay tiri guriga ayada gurigooda ay jirtaa hooyadeed ayay u sheeg ka tagtay la sheekaysanaysaa abaaheeley warka markay ii soo sheegayso guriga markaasay bisii galaysaa bis
asan ku dhaysay dooday gurigii inay bujirtaan aday soo aadan annamadkeeda marsiinay waxa karabtaa iridii waxay u soo garacday tirig xub bow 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 dumashadeed yareed oo qaybta kor deganeed wiirkeeda yarkoo abdirahmaan aha barkada ku dhex jiray tir dabaalanaayo ayadana waxay tir meel banaanka ay u fadhisaa oo waxay leedahay ka soo bax shukumaan oo heesay hooy ma ka soo baxdid dharka dabaasha u xireen waxay tir marka ana ala forge inta soo baxa meesha soo istaagay abaheeleedi oo aska waalna iridii soo garacday bow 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 babo ega furayrida hebraayo ha gambalaa qadi la yiri qaybteedu lug soo dhaxay iridaan ka furnaa maalinta ku dhahay marka guristu guraysi naga jibin albaabka naayaada waalan naayaada saas e hebraayo aba hooyo hebraayo astiro hooyo ma joogto asa ku dhahay gabadheedee jirtaa guriga gabadheedee jirtaa gabadhe intee af kala taqti tir gaasiro maxaa ka qaldan aba haysay wax ka yihiin gabadhe gabadhe sidoo kale u tahay gurigeeda jirtaa noo maxaa saaxiibadeeda la sheekaysanaysa gabadhe maxaa la ahaa ha waa bada ogtiin miya idinka dhan ana i tishanay seer miya waa ku aamusinay miya adigane baayay anoo gudkeega biyi ugu soo galayay sidoodayaa soo baxday ganjeelka aydoo kasii baxay sidooda oo ganjeelka sanaa maxaa ku helay ha qaaximadaa tahay duqiya xuntaa eyda waxaa ma maleegtaa samaysay haddana naagti kalaa wiilkaaga u guurisamayaa uuraab loo leeyahay miya anoo intaa idiin jiro aanan waxba ka ogeen saasaa yeeshee kanaa yeeshee anihay caynnay tirnaayaa caasiyadii arag xunoo adaa waxaa sheegaysidoo dhan ahee gaasiro weligeed afkeeda iguma caynin aniga yaa imana aflagaadiine maantase adiga caydankaasoo qof maysa maxay tahay adkaysigeeda yeelanayaa adkaysigeeda yeelo mid afraadna hadduu keeno tan kale adkaysigeeda ha yeelato tii xaggay soo istaagta anay iridaan taagana waa isbada ogtihiin idinka dhan eegu xunka hadduu qabo hadduu saan iyeeli waayo ha imaada le haddaana saliid uka karin haddaana gubin wiilkeyga ma horteeda ugu dhaaranay haa haddooba gurigaaga soo galo gubaan lahano haddooba gurigaaga soo galo gubnaayaa waan gubaa cadcadaa u jaraa haddaan booliis u diraa waa xiraa taa ku dhiga adaa arki doontid ana ciddayda baabur meeshaan ku leh moogido ciddayda a baabur meeshaan ku leh haddaan xirin oo xabsiga u dhaadhicinin idinka arki doontiin keeya haddaa adiga leedahaa lahay ama booliiska keeya adiga oo ku shaqeeyo bal orodoo wiilkeyga xabsi gee xer ama saliidka karays ku shub wee baxda abaaheeli gurigaan soo galna yaa u sheegay markaan ma oge wax usoo sheegay ma oge ma oge waa isba fiirinay gaasir gaasiraa sheegta hooyo markay ee imaaneysa ma ana u sheegay mise horey u ogeed wixii hore u ogeed malahan adaa u sheegay gaasiro haddaba kaasaha adne wiilkeyga maska xanuunkiisaa ka talisaa walle adigana ma oge adiga saan ku yeelno hadda koleyb waa la maqli lahaayaan ku dhaha ama ana ahayga maqashay ama dad kalaa ka maqashay waxaa kuu sheegaa inaysa ana iga maqlin soo dohday mobeelka la soo baxday gabadhii wacday heblaayo eedo naagti kaleeto waalneeda ogaatay in lagu qabee is-ilaali uur yalaa leedahay banaanka usoo bibixin balaayay qabtaay ayadaba soo uur ma laha uuray leedaha ilmiheeda iyada caloosha waa ku weynaadeeno oo waa naagta daba bilood ahe ee is-ilaali adiga ee iska dhig maxaa la dhahayay kii maxaa ku dhahayay hoosa usoo degdegin intay xaalada ka degeyso waayahay waayahay hooyo eedisha abuheelo u dheg laqabta lahayna imaaday intay wacday caaysay waxay rabta ku sameysay aa imaaday hadduu imaaday wuxuu yiri hooyo miy ahaa inay adig ku aflagaadeyso oo ay ku cayso waa ka xumahay yaa kuusoo sheegay heblaaya iisoo sheegtay oo inay adig ku cayso isaas ku dhahdo waa ka xumahay hooyo inay adi wax kugu tilmaato waa ka xumahay hooyo raali ahow anaa kuu keenay naa walbo af dheer anaa kuu keena leh naa ku caynaysa anaa kuu keena hooyo tii hadda ka hor oo furo labada caruurtaa u dhashayna hooyadiisii ayadaa isdigaalay sasaa lagu furaan lahay heblaaya haddayba taaganta waa ku guba waa ku xiraa ayadaa fudud ayadaa irida ka baxeyso saddex beri ma loo hoyanin habeen xaggaa la seexday habeen intaa la seexday maanta camalbo ayadii iyo laba nin oo isla socdaana imaadeen hadday imaadeen subax xore ayay ahayd banaanka waxaa fadhiyey aniga sodohday iyo ninka aniga i qabay iyo gabadha ayaga la dhalatay qeybta jiimka agtiisa ah meel la fadhiistaan kuleenahay meeshaa wada fadhinay qorax yar ayaa jirta maalintaas meeshaan wada fadhinayba anaga dhan axaday ahayd asagana shaqo ma aadeynin meeshaa wada fadhinay bes aa imaadeen sodohday isku duubtay hooyo waa kuu gafay raali ahaa qof xanaaqay oo maseeraya ahaa iga raali noqo
waaku barya wiilkaaga ma gubay indhahayga ka jeclahay qofaa ku doorsanaya malaha qof qaldanba waa la arki jiray iga raali ahaa hebelow ana af kale ka dhahay iga raali ahaa way barbaryoon doontad meeshi waxay tiri wiilkay kuma aamini kariyo horteeda ugu dhaaratay ilaa oo haddaan guba aan isguba aniga aan saa noqdaa nimankay wadatay walaalayaalow raali ahaada maqaldambe waa ilaahay gabadhi way qaldantay waxay rabtay iska dhahday naag maseerta waa iska taqaanaa naagna waxaa lahay waa ciyaal cagweyn meeshii adi raaligelin iyo waxaa laga bixiyey iyadii iyo nimankii iyo asagii iyo saddexdii aa israaceen waa baxeen nin abuhiilo gurigiisa habeenkaa soo seexday bis waa la joogi abahiilay waa dhashi gabar kale ew dhashi lama gabrooday u heesaa anigana laba wiil iyo gabaraan heystaa abaahiilaydii ila dhalata markaye dhegeyso say noqota hadda jirkayga saanu i noqday ilee maalin walba fidio kool igalu sheekaysanaysaa guush aan lahay waa gaaro naagti naagta waa ogaato abaahiilay habeenkeeda loo hoydaa ani habeenkeyga ayadana habeenkeeda inay tookaysato ee diyaar u tahay tan kale intay imaaday sodonti raali gelisay tan kale labadii dukaano ee ku laheyd nairobi laba wiiloo iyada dhalatay u kala dhiibatay naayaa dhegeysaa la dhahay marka ayadaba aqligeedii hadda ninka u sisiratay aqligeeda ee rabtaa ninka inay kula joogto aqligeeda ayay rabtaa hantidaas inay dhinaceeda ka qaadato adigase maxaa saas kuu diiday yaa wiilasha waxbar ula dhashtay soo wada kaxee ee abooba jaamacadoo dhigtaa intuu joogaa jaamacadiisa gebagabo waaye adiga maxaa sameyne hadda hor markaa tilaabsanayaa saddex cunug soo meysatid cunugaay kal ku dar afar hadda jaamacad igey ku dheh waayahay woo yimid soo leh inay is ogaadaan waaba ii ficneede naagta cagahe dhulka dhigatay waaliya ku dhowdahay laakiinse naagaa guursatay waay nacday saana ahay kana ahay debreshirka umushaa ku dhaco dhahay dhakhtarka maalinhor dhakhtara ugey gabadhaan debreshir ahaay umushoo debreshir kula dhacay hala deji saa hala yeel daawooyina loo soo qoray ma haddana guriga haddaa tahay qayla lasoo taagan tahay naag iyo naag iyo naag naagta fur iyo naagta yeel ana heblaayo midaan furaayo ma aha war nolosheyda qof hooyadeysa u ixtiraameyso oo oga dambeyso hooye macaan ku hayso maana arkin hooyo heer waxay gaartay gurigaas ee seexato weligay naagaa qabo gurigeeda hooyada ma seexanin ma fahantay gabdhaheedaas unbay daw wareegsan jirtay hadda gurigaas waxaan dhahay gurigaas sodohdaas kale sodohdaada oo joogto iyo hooyadaha iskugu baxdaan ku dhahay haa walaahi isku qoleeba seexdaanbu se u sheekaysanayaan habeenka meesha seexdaan ana farxada ii tahay gaasiro gurigan kaasoo horjeeda hooyaday hadday joogto iyo gurigeega hadday joogto iyo waxaan kala jeclahay malaha abaahiilay cagiyad idaa dhulku degi doonta maseerka asaa diin doono maseer tiraa rabaa saanaa rabaa kanaa yeelaa lacagta adigu siimaa u sheegtay maya ku dhahay lacagtaani siisay uma sheegin naagtas lacagay bleedahe maseer tirki waxaa la dooninaysa maxay tahay waraa inay kula goysay kuusoo gasho qofta dhaqaale raadis waaye ee jecel raadis maaha anilaa rasnaa ku jecel oo waxaa ahay diyaar u ah wax walbo dhinacaaga ka imaado naag afraad daa guursatay xitaa naag afraadaa ku raadinaynaa maya heblaayo qalbigeeda ilaalinaa mid walba qalbigeeda inaan dhaawaca mareebi aniga waan rabaa inuu taas mid kale ka daba keenin inaan dhaawaca mareebi saddexdiina igu filan qof hadoo baxaya heblaaya baxeysa xitaa walaahi labadiin haddaa ina heysta xitaa enefa ah aniga waa la iska soo jaray waxay tiri waa la joogay abaahiileydii kalaa dhashay wiilaa wac loo siiyey wiilka markay dhashay wiilka oo saddex bilood jiro ee ingiriiska u laabatay gabadhii wiilkeeda yarkaa waa ka tagtay sababta broceska ay ku wada lahayd wiilka waa inay martaa wiilka yarkaa hooyadeedii kaga tagtay way baxday oo in muddo ah ayay joogtay iyada kenya way baxday waxay soo maqnaatay laba bilood kadibay soo laabatay wiilkii oo shan bilood camal jiro ee la baxday ingiriiska tagtay wiilkeedii oo hal sano jiro ee imaaday ha imaada ma xumo shan bilood oo kale waa lix bilood oo kale naga soo maqneed intaas ani hadiidaa la iisoo dhiibayo saaxiiba ahaynoo kaale iska arag abaaheelaydii kaleeto habeena loo hoynaya ana habeena la iisoo hoynaya maadaama gabadhan ay baxday soo ma aheen wuxuu tiri gabadhiyaa timid wiilkeedoo sanad u jiro ayay imaaday mar alla markay imaada wuxuu tiri abooga intaasaa maqnay mogtahay waqti waa inaa isiisaa naagahaa aqtidoo dhan waa ka yarahay wiilka hooyaday ayaa ii heynaysee waqtigeyga u baahanaa inaa isoo siisid habeenba meel waa inaa iga soo cashi siisaa diyaar waaya lahayno diyaar waa abaahiilay telefoonkeeda ahaayaa hayaan ku dhahay urto haddii lagu rabo waa lagu soo wareejin lahaa xala anaa la soo cashiyey caawana ayada ana iyada isma dhibno ismana cariirina ma ogidu waxaa ku tusinaa inaa saddexdeenaba isla soo cashiyeynaa balan eh kuraajada smaaleedahaa laygu dhahay oo saddexdood labadood intaa raacda aa kula soo cashiyen kartid yaa aniga
waxaa banaagtas aan ku taageersanahay in horta ninka kaasoo daba gashay oo ahaa go'aankaagii in aanaag lagula guursan karin inuu horta meesha ka baxay mar dhuune daaqada oga baxaysa daaqada markii hore kasoo gashay ahadda oga baxaysa isqaabiskii intuu kaa aaday aawo jirka quruxda badnaayo aa soo bandhigi jirta hadda maa usoo bandhigtid hadda maa tustid ninka maxaa a dirac bacweyne oo la buuxiyay camal jabaan rabbi tol camal meeshaan aa ugu tahay ha ana igu dhiga hadle naagtaada iga cesho asiga waad iga cesho naagtaada haddaa iga celi weyso walaa wixii meesha ka dhaca anigu kuwa inaan jirinahaa laygu arkay miyaa waa xanuunsanahay madaxaa layga haya gaasirooy maxaa kugu dhacay naagta maxaa ugu catay maxaa ka rabtay caafimaadkeeda weydiinayaan ku dhahay caafimaadkeeda maxaa u weydiinay caafimaadkeeda qofaad oolba arkagaasirooy qalbigeygii ilaalay gaasirooy waa ku baryaaya maskaxdeydii ilaalay naagtaas ammaan iska sii waxay kaa haysata male dhib wixii qabto ayadaa qabto ma fahantay qof maseersan oo haddana xanuunsan oo umashu ku xanuunsata ayadaa eh adi afkaaga ammaanha laga helo abaahiyeleydii ay soo bacday oo saaxiibteed gaasiraxaa kugu dhacaa lagu dhahay dabaalihe ha wacanin inaa intaas iskala qaymo goyntaaba umaleynaya ha uwacani naadantaada raaxo waxaa ku dhahay walaalow idhegeyso stress ibuuq anna diyaar umihi jaamacadaa rabaa inaan bilaabo jaamacaddaasaa rabaa inaa isla tagno ilasi ogaato diyaar waa waa bixi tiri jaamacaddii aan taga jaamacaddii iska soo qoray dugsigeyga sare kismaayaan kusoo dhameystay intana waa iska dhisay dhahday luuqadaan bartay waa isdhisay jaamacaddii aan tagay jaamacaddeydii aan bilaawday wixii tiri jaamacadda markaa laba sano camal dhiganayay aa garabka baalkii iigu jiray oo aan iska bixiyay markii hore laba sano iigugu jiray waa layga bixiyay markalaan gashtay aan iska soo bixiyay tiri jaamacaddii intaa dhiganaya dhexdeeda uur yeeshtay gabadhii anii iyada waxaa noqonay tiri far iyo faraanti ingiriiskii aadaa kenya imaadaa ingiriiskii aadaa kenya imaadaa markii dambe uurka labaad ee yeelatay kenya iska soo wada degtay oo wuxuu yiri wax walba anaa diyaar kuula eh ingiriis maalintoo baasaboorkaagu dhici rabaa isleedahay safaaradan taga kasoo cusbooneysiisee halkaas cagadhigaa la dhahay cagadhigo cagahee dhigo inta ii deganaa joog meeshaada bes gabadhan oo isaga la dhalatay wiil danyar ahaa qabay oo qeybta kore degan oo sadahooda isla degan yihiin wiilkii ciddiisii aa dhoofisay iswiidhanoo galay xaaskiisii caruurtiisa sidii gabadhii agoonta haystoo kale aa loo kaxeeyey gabadha aniga layla qabay guriga naga soo horjeeda maadaama ijaar ay u degan tahay wuxuu idhaahay gaasiro miya ahaa guriga fardoose fardoose gurigeeda la ukaseenaa guriga aan waxaan rabaa hiblaayo inaan soo dejiyo abaay macaaneysa u aragtaa hooyadeena marka iyada hooyadeed maadaama ila soo degayso hooyana qololkeena qol aa uga baneyno asaan ku dhahay diyaar waa koraaba naga qolol badanba gabadhi waxay tiri hooyada iyo hooyada buumaba is cariiriyaani qolkaas weyne isla seexanayaan ayagaa sheekaysanaa ayagaa kaas ee ayagaa banaga badan diyaara u ahay alaabtii guriga taal dhanaa la wada bixiyey alaab cusub aa loo soo wada dhigay dangaladeydii oo bahyarta aheed aa loo soo wada dhigay labadeena waxaa noqonay tiri far iyo faraandi wallaahi naagala isla qabo oo saaxiibo saas u ah waa jiraan naagala isla qabo saaxiibo ah laakiin gaasiro sii sheegaysa hadda gabadhaas iyo ani iyada waxaa noqonay tiri far iyo faraandi naceeb aan u qabo tan kale darteeda aa u noqonay dhahday bes haddii subaxii inta lasoo kaco labadii saddex ay soo degaan hoos imaadaan ani aan wax sii diyaariyo keeno jaamacadda da-aada walaashay guriga dhab ee dhaheyso walaashay waxaa soo doontay nin ee ilmo adeer ay yihiin ninka aniga qabo ee u doonantay guriga u joogtaa wixii tiri uuraan yeeshta aniga uurka markaan yeeshtay sanadkii saddexaad oo jaamacadda anoo wado mataanaa wadaaha leedahay bilba bilsha ka dambeysa waa sii culsaanayay ilaah wuxuu igu soo aadiyey saddexda biloodoo fasaxa aheed inaan dhalay mataanihii laba wiil oo mataano ah ayuu ilaahay isiiyey labada wiiloo mataanaha markaa dhalay sodohday cirkana ima geenay tiri dhulkana way iga qaaday ya aan jaamacaddeedana horaa kasii bilaawday tiri mataanihii dhab aa la ii kala siiyey tiri labadii maamuu guriga joogtay hooyaday macaana caafimaad ahaan loo keenay tiri kenya aabaheyaa la keenay yaal gacal isma cariiriy maqli jirtay tiri ilmihii agoonta ah oo walaalkay u dhalay qaar ka mid ahoo dugsi sare dhammaysteen aa la ii keenay tiri inta jaamacad aan ka geeyey gurigii oo ee deganeed gabadha aniga layla qabo jubeeriyaa la dhahaay ee deganeed ee aa kiraysanee dhahday si loo dejiyo dadka martida ah intana cunto ay ugu soo doontaan afar wiiloo agoon ahoo walaalkay u dhalay afartaba dugsi sare qaar soo dhameysteen qaarna dugsi dhex soo dhameysteen ayaa meesha la keenay wuxuu dhahay agoontaas intaa noolahay anaa kafaalo qaaday waxbarashadooda raashinkooda iyo dharkooda anay dusha iga saaran yihiin ayaa inta la keenay waxay tiri jaamacaddeydii ayaan dhameystay aniga jaamacadda haddaan dhameystay alxamdulilaah mataanaheygiina markaan ay sanad iyo ii jiraan alxamdulilaah shaqaan helay isla hay-adda isaga uu lahaa
ayaan shaqo ka helay xafiisidiisa xafiis ka mid ah ayaa asaga la ifadhiisiyey dhaxday subaxii asaan raaca duhuradiina asaa guriga i keeno mataanii ka bacdi laba cunugo kaleetaan dhalay dangaladeydii oo yareedoo guriga ii joogtay ayadana waxay kooda horeta waxay u dhashay wiil waxay ku xijisay gabar haddana waxay dhashay wiil kale ee iyadana dhashay tii kale gabadhii ee dhashay ayaa ugu dambeysay dhalmo waa ay kala tageen labadooda gabadhii oo saddex sano jirto ayay tiri waali ma u baahna intaan ka badan haddaa hooyadaa iyo naagtii lagula qabay iyo naagti kale isla dejisteen oo idinka isla heshiiseen waa la isixray sixiraa laygu kaa diray dhalmada sixiraa layiga istaajiyey naagtas adi gaasira ahaa isixirtay iyadaa waxaanu dhan ka dambeysay adiga waa lagu sixiray ninka iyadaa naagta kugu dartay waxaa sixir iyo balaayiba dee meesha imaaday ee naagta sixir lay sheegayso hooyadiis waxay tiri go-aanka gacantaada ku jiraa naagta sixir adee sheegtay ayadaa wax daran raadsanaysay intay goorgoor tahay gabadhaas islaameed fasax sidiiyaa lagu furay labadii gabdhooday soo tuurta iyadana kubayiyaa heen waayey tiri aniga aan dhalay kuba kaleeta inaan hayaha iga sugin labadii gabdhooday meesha soo dhigtay labadii gabdhooday soo dhigtay tiri gurigay ka tirsan yihiin guriga ay ka tirsan yihiin ana ila seexdaan meeshooday wax ka cunaan maalintii labada sudahay la joogaan sababta naag subaxii baxeysa oo shaqo tagaysa ahay ya alxamdulillah shaqada muddo sanada markaa ka shaqeynaya wuxuu dhahay waa shaqo barata soo ma aha gurigaaga jooga baa ilmahaaga kuu baahane xay ilmaha waxaana geedkaas garabka ayaantaas igugu jiray waa iska bixiya haddana geedkiiaan soo gashta iska bixiyo i dhahay ilmo intaa dhadhali kartay dhadhal ilmo badan inaa heysta aniga barabaa naag kale inaa iga ilaalisiin daarbtiin idinku waa inaa ilmo ii dhadhashaan hiblaayo ingiriiska waa ka reebay adna shaqadaada ka joog biil anaa inta idinla dhan anaa hee biil inta inada idinla dhan haayad dhan oo mas-uulka yahay isaga oo calanka aanba laga qaadayn oo calanka isaga oo heesto alaay kula xaal waxay tiri maseerkii dhibaatada badan aniga ii geystay inuu iida ku wareegsa horta qofkaa nacdid waa nacdale walaalayaal cudurkaas miila aragteen qof mar hadduu kaasu dhex boodo waa nacday qofkaas naceebka u qaaday wax al waxaa noloshiisa ku burburin karta waa sameyne gaasiro waxay tiri gabadhaas isma garaacinoo ana iyada iskuma soo boodin keliya oo saasaan loogu dhex jiray laakiinse wax alla waxaa nolosheeda ku burburin kari waa sameynayay tiri intaan ka ahayn sixir oo mar gabadhaa marka maalinta aan bartay gabadhaa reer ingiriiska maalintaan bartay oo aan ku dhahay ninkayga ma la qabsatid ay tiri adhow adaa kula guursa dhibaato anoo ka imaadaa aan isla dhaaran hooyadeed ayadoo ag fadhisaa maalinta waxaan dhahay wallaahi oo bilaahi oo talaahi walaashii camala ii ahaane naag layla qabo ma ahaanaysid hooyadii waxay tiri gaasiroy dhaartaa maanta beri ka maal ama wax kuu noqotaa asana qofka maseeraysa maanta aniga miiyo naagta saa rabaa inay gubato waa maseeriy naagta soo kuguma dhihin naag kale laguma layla guursan karaha way maseeriyey laakiinse dhow amay meesha mar kale ka imaada adan dhinacaaga mayaan ku dhahay sidiiyaa marka ani iyada dhaartii darteedii aan saaxiibo ku noqonay isjecel ilmaha haddaa ani ka maqanahay ayadaa ku dhex jirto hadda iyada maqan tahay anaa la joogo anoo ilmaha haaye baxda ingiriiska ee tagta haddana kasoo dhameysataa alxamdulilahi rabbilcaalamiin business ee noqota iyadana dukaanay furatay ingiriiskii alaab ka keensataa dubay alaab ka keensataa naag walba ha shaqeysata camal asaga ma ogolaagsa inaan shaqeysano aniga gurigaa joogaay tiri ilmaha haayaa alxamdulilah waxay tiri maseerkeygii heerkaasu i gaarsiiyey kii horena maseer dartiisa ugu soo kala tagnay kanna maseer dartiisa ula waalinaya naagtaas aragtideeda i dhibeysay calaay kula xaal godka horta ninkii qurux badan oo lacag heysto naagba dhaafaayo asoo faqiir ooba naag dhaafeyninbo naagtii kis heysato faarax maanta adi gaajo ugu samraysay oo dhibaato isla maraysayn hadduu arko horoo ka raacaa yaa asxaabta qaaligaa sheekada gaasiro intaana kusoo gebagabeynaya wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.